يدورها تاريخنا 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 موج السيل ضرورك وكالتك لولي ما تيدورها تاريخنا تاريخنا موج السيل مرور متغيين بدن سوغيني في يديني ابينا رومي مدحويلها جمهوريه جيبوتي اسمع مرقلان قدوميه قلا حكومه يا وحا مالنتي خبيستي إسدي طبعاً كي بيش جانفية وداديي مناسبة دي رجح لقى مشروع لقوا يرجلنا يو والشد يجوه رئيسي سفينة سبيها بضة إلى قال سايو دقمة الدورة اللي جمهورية جيبوتي مدحوينها جمهورية جيبوتي اسمع مرقلي أو يولي سمر وذك وبعد أنا قدومي هأورك غرنا هواك رجع جيبوتي إيه نبدأ مرو خضر محمود حيد كالكو صوغا ريغو تايكا صوتي حفلة داسي وحاو غورينتي كوسوغي وزير كبيرة بياها نقاشات حولها يكالومايسيغا مدن محمد احمد عوالي اغاسيمها غودي هايدا كران بياها يونيات يمزولين كلاو فرمضان وكاميدا كوى هايدا مملكة دولدة مشروع الغير قلنا يورشد سفينة سبيها بضة هيا لعاك تكون بحي سوحا يدانتا هاي صدح يتضبات المليون ولعاك تيروغا أولي قانت لعاك تنافر يتوان مليار فريكا جيبوتية انتا وقوبة دان مالقلين تاسي وحا كود ديغضي ميدوغا يربتا أو بحيساي تضبين لحدة المليون ولعاك تيروغا حالك حكومة جيبوتية اي بحيساي شان مليون يبرد لعاك تيروغا مناسبة داسي واحد كل مسي مزولين كترسن حكومة دا أو كم ده رزوجها جمهورية عبد القادر كامل محمد وحكله وجوه قدوميها قلها برمكا مدن محمد علي حمد حل مع نظا مزولين تكل الدوين إمام الكدولة دا ما ده عيد ما ده ذلك دي بالمسيين توضبط الصاحب كان هاي يوكيل ذا بالشريط كا رقاجين تهاولها لسماع مشروع عاصي أياه والشد يقوه رئيسي الغير قلنا أيو جمهورية جيبوتي يا مركا لغا هالله وضمد قبل كا وحا مشروع عاصي وقيم كيا هاي كجوابيد دا باهيدا لنا عبياه مستقبل كا وحا ودبت جوغا مشروعي هوري اسكوحيد كبياه ايتو بيا جيبوتي وصيوين ايوغا فايدستين بلشد رئي جيبوتي حفلة داسي وحا هاسو كغلقيني كوح الافر تمارس يفنانين كلاو رئي جيبوتي هرجنت مشروع عني وحلو إجمالي صدح شركات
oo laga leeyahay wadamada Yurub taa oo kala ah Spain, Faransiiska iyo Jarmalka. Hawlaha hirgelinta mashruucani muga weyn leh ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 3 sanadood ah. Marka la dhameystiro mashruucani lagu safeynayo biyaha badda ayaa waxa qorsheysan in wajiga koobaad looga faa'iideysto 22,000 oo mitir kiib oo biyo maalin walba, iyadoo lagu talagalsan yahay in wax soo saarka biyaha ee warshadaasi kor loo qaado ilaa iyo 45,000 oo mitir kiib maalin walba muddada sanadka 2022-ka. halkaas ayaa waxa xogaa faatixada loo akhriyay Allah uu naxariistay marxuun Colonel Major Cali Diriye Ciigal oo loo yaqaan Cali Gaab oo dhawaanta u jirmaaday xaqi eebo marxuunkaasi oo waxtar aad weyn ugu fadhiyay qarankiisa Fatih Mohamed Excellence Monsieur le Président de la République chef du gouvernement Madame la Première Dame Excellence Monsieur le Premier Ministre Masuulka u qaabilsana dhismaha ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dalka kaliya ee degmadan ee iyagu ku talaabsaday hirgelinta ama dhagax dhiga warshadii u horeysay ee sifeynaysa biyaha taasina waxay ka marag fureysaa buu dhisidii kor loogu qaadi lahaa biyaha loogu talagalay shacabiga reer Jabuuti
iyaga oo garab ka helaya midowga Yurub. Talaabadani ama hindisahani waxa uu asmaxayaa in mashruucani laga soo saaro maalintiiba 22,500 oo mitirkiib oo biyo ah qaybta u horeysa, halka qaybta labaadna lagu tala jiro in la labanlaabo dadaalkaasi. Haddaba munaasabadan waxaa maanta nala jooga dhammaan mas-uuliyiinta ay khuseyso mashruucani iyo sidoo kale waaxyaha kale gedisan sidii ay nagu garabgeli lahaayeen hawshan oo aan ku guuleysan lahayn in Jabuuti mitaal u noqoto wadamada geyiga. Danjiraha midooda Yurub oo fadhiya Jabuuti Aadam Kulaash oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka hadlay iskaashiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya midooda Yurub iyo jamhuuriyadda Jabuuti oo taas ay keentay in jamhuuriyadda Jabuuti laga maalgeliyo mashruuc fara badan. Bonjour, sabah al khair. Monsieur le président de la République, madame la première dame. Mashruucan aan rabay in aan wax iniga tilmaamo waxa uu yahay mid midooda Yurub uu ku rabo inuu ku taakuleeyo horumarka Jabuuti iyo nolosha maalileyda ah ee dadka reer Jabuuti, sababtoo ah marka laga hadlo baahi midoogu weyn marka aad ku nooshahay saxaraha waa biyaha. Biyuhu waxay yihiin horumarka iyo mustaqbalka. Biyo la'aan nolol ma jirto, horumarna lama gaari karo. Waa sababta haddii aan nahay midooda Yurub aan u goosanay in aan maalgelino mashruucan safeynta biyaha oo aan ku maalgelinay deeq dhan 7.6 milyan oo euro oo u dhigata 4.1 milyar oo faranka Jabuuti ah. Inta hadhayna waxaa sidoo kale maalgelinta ku biiri doonta Jabuuti oo lacag dhan 5.5 milyan oo euro ku bixin doonta mashruucaasi. Mashruucan waxa uu adeegi doonaa shacabka reer Jabuuti, gaas ahaan bulshada degmada Balbala iyo dhammaaba magaalo madaxda, sababtoo ah mashruucan waxa uu awood u leeyahay in uu soo saaro 22,500 oo mitirkiib oo u dhiganta imika 400% biyaha caasimadda lagu isticmaalo. Mashruucan waxa uu yahay mashruuc muhiim ah sababtoo ah wuxuu Jabuuti ka dhigayaa mid madax bannaan. Waxa uu sidoo kale yahay mid ka qayb qaadanaya horumarka dhaqan-dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesiisa wasiirka beeraha, biyaha, taranka xoolaha iyo kalluumeysiga Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo ka hadlay munaasabadaasi dhagaxdhiga waxa uu carabka ku dhuftay ahmiyadda gaarka ah ee mashruucani ugu fadhiyo bulshada reer Jabuuti. Monsieur le président de la République de Djibouti, son excellence Ismaël Omar Guelle, madame la première dame de Djibouti, présidente de l'UNFD Khadra Mahmoud Haïd, monsieur le premier ministre. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta waara ee jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele horey ugu meel mariyay, isla markaana qeexaya in biyo tayo leh oo macaan dhammaan dadweynaha reer Jabuuti ay helaan si joogto ah. Mashruucan oo runtii horey looga baaraandegay hirgelinteeda ayaa soo maray jaranjarooyin si habsami leh loo qiimeeyay wax soo saarkeeda, isla markaana ka jawaabay qodobadii hababka cilmiyeysnay ku dhisnaa ee madaxweyne Geele uu ugu gartay warshadan maanta dhagixii ugu horeeyay uu dhigay. Si kastaba ahaatee, mashruucani wuxuu wehelin isbeddelka dhaqaale ee dardar u socda, gees kalena meesha wuxuu ka saari dhibaatooyinka ka dhasha biyo yarida ee mararka qaar carqaladeeya baahida biyo ee wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Intaba awoodda biyahani ee warshadan safayn doonta biyaha badda ayaa 4 marka lagu dhufto ka sarayn doonta mugga biyaha maanta laga isticmaalo jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa dhab ahaana laga gudbi doonaa biyo yarida waqtiyada kulaylka iyo baahida guud ee isticmaalka biyaha loo qabo. Intaasi kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Soomaad Gelle oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi ayaa waxa uu tilmaamay tayada wax soo saarka biyaha badda ee la safeynayo ay u leeyihiin bulshada reer Jabuuti. Qaybta koowaad ee khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahayd luqadda Faransiiska waxay noo soo turjumay Naasir Cumar. C'est une histoire singulière, forte, que notre pays, depuis l'aube des temps, a entretenue avec la mer. Murwooyin iyo mudanayaal, tan iyo taariikh hore, dalkeenu waxa uu yahay mid hodan ku ah badani ballaadhan oo iyadu ah goobta eebba oo ina dhigay. Biyahani baddu waxay ka yimaadeen dhul fog oo ay degaan qoomiyada kala duwan. Innaga waa in aanu ka faa'iidaysano waqtigani dunidu ay ku soo hiranayso dalkeenna.
taasi oo ay jirta maanta waxa ku soo korodhay in biyaha badda aan u adeegsano kuwaas oo aan mid aan dhamaaneyn waxana ay noqon mid qayb weyn ka qaadan dadaalada kala duwan ee ku aadan horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenu u heegsanayo daabkani buluugga ee dunidu maanta aanu ku noolnahay waxa uu yahay mid la isku hayo balse waa hanti ay ka faa'iidaysan doonaan jiilka dambe muddo dhan waxa aan qiimeyn iyo ku samaynay caqabaha inu hor yaalla inaan ka gudbi karin haddii ayna isbuuxin khayraadka xagga biyaha ee dalkeenu uu leeyahay iyadoo taasi ay jirto tahay dowladdu waxa ay kharash fara badan ku bixisay tallaabooyin kala duwan sidii biyo loogu heli lahaa dadweynaha waxa aan ka helnay dalka etoobiya oo aan saaxiib iyo walaal nahay biyo fara badan waxaana aan ka hadlayaa waa iskuxirka biyo ee jabuuti iyo etoobiya sidoo kale dowladdu waxay lacag fara badan ku bixisay biyo xidheenno badan oo ka hergala gobollada dalka gudihiisa kuwaas oo ay ku diirsadeen dadka reer miyiga ah ee abaaruhu ay haystaan hadafkeennu waxa uu yahay in biyo wanaagsan aan u helno dadweynaha sidii dadaalkeennu uu noqon mid khasaaray amba lumayn waana tallaabo hor leh oo aan qaadayno sidii dalkeennu uu noqon lahaa mid si wanaagsan loogu noolaado biyo wanaagsanna ay helaan dadweynuhu heerka dhaqaalaha ee wanaagsan ee dalkeenna waxa uu noqday mid tallaabo hor la qaaday waxaana ku soo biiri waaxdani warshadaynta oo iyadu dardar gelin horumarka aan hiigsanayno oo isagu loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha jamhuuriyadda jabuuti marwooyin iyo mudanayaal dhibic kasta oo biyo ah oo aanu ka helno badda innagoo adeegsanayna teknolojiyadda cusub ee dalkeennu uu meel maranayo bilaha nagu soo aadan ayaa waxa ay noo suuragelin in mashaariic fara badan aan ka dhalinno taas oo ku soo beegmaysa iyadoo degmada aan ku noolnahay ay tahay mid u baahan deganaasho iyo nabad waarta waxaan ku faraxsanahay in mashaariicdani ay beesha caalamku naga caawinayso ay yihiin kuwo ka hergalaya dalkeenna tallaabo hor dhalana horseedi doona waxaan u mahadnaqay anigoo ku hadlaya magaca qaranka jamhuuriyadda jabuuti cid walba oo ka qayb qaatay hirgelinta mashruucani sidoo kale waxaan u mahadcelin hay-adda qaran ee dalkeenna u qaabilsan biyaha oo marnaba si hagar la'aaneed ugu shaqaynaysa helidda biyo iyo sidii loo dabooli lahaa baahida biyo ee dalka isagoo hadalkiisa sii watay madaxweynaha jamhuuriga jabuuti ismaaciil barkeele waxa uu ka hadlay baahida biyaha loo qabo inta ay la-eg tahay iyo dadaalka ay qaaday xukuumadda jabuuti biyo waa loo dhintaa in laguma dhintaa layidhi baahida biyaha loo qabaana way caddahay annaguna dadka waan ka sii xag jirnaayoo biyaheennu dhibaato weyn bay nagu hayeen dadaalkeennuna ma joogsan maalinna in dadka biyo loo helo beerta biyo loo helo warshadda biyo loo helo caafimaadka biyo loo helo naftana biyo loo helo biyahaasina biyo kastiba maahayna waa biyo aanan adiga dhib kuu keenin wixii hawl aad doonaysayna aad ku qabsan kartid meesha ay doonaanba ha joogaan waa ina loo doontaa biyaha baa la yidhi 50,000 oo metr cube baa ayaa maalintii magaaladani cuntaa cabtaa 400,000 bay noqon doontaa ceyoon buu yidhi wasiirku intay isku jiraan waa inay muuqataa dadaalka lagu keenana waa inay muuqataa qiimaha aynu ku joogaanna waa inay muuqataa waxaa dee meesha ku jiray waxa weeye in dadaalkeennaas intaa la-eg jawaabteedu inay noqoto lix jeceloo inay noqoto in loo lix jeclo loo qabo biyahaasi oo loogu camal falo sidii loo baahnaa loogu camal falo oonan dariiqa lagu sii daynin dowladdaa leh maxaa kaa galay la odhan dadkoo dhan baa leh waddankaa leh isaga iyaa habeen iyo maalin xukuumaddiisu ay u dadaalaysaa inay gaarsiiso biyo dadweynaheenna dhammaantii waxalla wixii warshad iyo shaqo doonaya ee biyo u baahanna in aan nidhaahno biyo ma hayno ma odhan karnaba waa naga mamnuuc taas waxaan dee ku guubaabinayaa dadka arrinkaasi
gacanta ku haya inay ku fara adeegaan. Waxa aan mahad u soo celinaynaa dadka nagala qayb galay, nagu gargaaray, hawsha lacagta intaa la eega ku baxaysa 14 milyar oo faran baa ku baxaysa. Waxa aan ka bixinay waa wax weyn maaha annagu, laakiin qaybtii aan itaal keena ah waan bixin. Inta kale ragga Union Europeanka keenay, midowga Yurubna waxaan dee isla leenahay taariikh dheer baan isla leenahay. Wax dee la yidhaahdo iskaashi baan leenahay, iskaashigaana dadka looga faa'iideynaya, sidaa daraaddeed iyo dalkaba, sidaa daraaddeed inaan mahad u celinno iyagana waajib bayna wata. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey kadib waxaa loo gudagalay dhagaxdhigii dhismaha mashruuca si aad ku muhiimsan, waxaana guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaamul Gelle. arin waxay ahayd runtii markii aan bilaabaynay u ekayd waxaan suurtageli karayn. Waxaan xasuusanayaa 2012-kii maalintii horreysay aan la galnay shirarkii ugu horreeyey madaxdii Union Europeanka. Waxaan ka xasuusanayaa haddaba lacag xilligaas ku wada geyso 10 milyan baan haynay ahayd oo euro oo la noogu talagalay. ilaahay laakiinse wuxuu noo khafiifiyey niman aad iyo aad maaragtay Jabuuti u dareensan baahida ay biyaha u qabto inay maaragtay ay berigii ay soo maraan. Ninkii komisarka beriga ahaana jiray baad moodaa inuu maaragtay si gaar a Jabuuti uu rabay inuu maaragtay gargaar gaar uga geysto. Tii baa keenta haddaba inaan ku darno lacago badan oo kale oo markii ado run ahaan ay noqonaysay 53 milyan oo euro xisaabta ugu horreysay inuu warshadda ku kacisay. Intaas ayaan sugaynahayd. Waxaa nagu soo biiray haddaba inay lacagtii aan noogu talagalnay ay ku filnaan weyday markii la qiimeeyey shirkadihii ay soo bandhigeen lacagoogii. waad la socotaa iminka lacagtu waxay tahay waa 76 milyan oo euro weyn xilligaas 15 milyan oo faranka Jabuuti ah, dhinacii Jabuuti iyaduna ay kaga darsanaysay. xilligaas waa nus ila nus bay noqonaysay. haddana waxaan doonay lacagtii xilliga gaadha weyday inaan macaawimaadka iskaashiga 11-aad waxaan la yirahdo onzim fedka afkan faransiiska lagu oranayo inaan lacago qaarkood aan ka soo gogoyno. adu technique ma aha wax adag inaan micnaynayn karo. siduu ninka ambasadarka uu sheegayey, jaranjarooyin badan baan runtii soo marnay ahayd. laakiin annaka waxay naga go'nayd oo madaxweynuhu amarkiisu ahaa inaan sida ugu dhaqso badan jamhuuriyadda Jabuuti biyihii loo soo gaarsiin lahaa. mashruucyada haddaba xilligaad u fiirsato Union Europeanka ay maalgelinayso, marmarka qaarkood hirgelintoodu ugu yaraan 5-7 sanadood bay qaadataa. tani lacagta dhammaynteedii waxay naga qaadatay wax 2 sanadood gaadhaya. wixii kale waxay ahayd in technique hanoon laga shaqaynayo bay ahayd. xilligaas waxa ay ku muujinaysaa danta ay iyakuna ay Union Europeanka ay u qabto. waxaan maanta anaku waan ku faraxsannahay haddaba ee ugu muhiimsan inaan ka reebanay tahay biyo ayaan Ethiopia iyadana aan ka keennay oo ay reer Balbala iyo laseynta kale reer Jabuuti aan danaynaynaa inay cabban, iyo gobolladii weliba Cali Sabiix, Dakhil, Carta, xilligaas ku wadarto biyahaas. haddaba waxaan ognahay inkastoon mar walba aan ku mahadnaqayno walaalahayo Ethiopia sida ay noola garab joogsadeen, Soomaalidu waxay tiraahdaa wiilkaaga walaal ka yeelo, walaalkaana wiil ka yeelo. annaku deed xilligaasi
walaalkayo wiil baan ka leenahay maanta haddana ayaan leenahay maraakiibta biyo u baahan waad og tahay maraakiibta miisaankooga sida loo hayo biyo badan bay qaataan biyo ay cabbaan bay u baahan yihiin qorarkiiba iyaku u baahan iyakuna biyo badan u baahan waxaad og tahay halkani baaskii shiinaha ayaa garabkayga oo biyo badan iyaduna u baahan maya ee warshadintii jabuuti baa u baahan biyo imise warshadood baa naga noqday biyo la'aan daraadood xilligaasi tii inay haddii tolo ay dib u dhacdo ma noqonayso maya ee biyihii jabuuti ay dadka reer jabuuti ay cabayeen xilligaad u fiirsato inta qof ee xanuunadu ay hayaan khaasatan keliyaha dadku uma fiirsadaane xanuunada kharash badan bay dalka ay ku joogaan haddii ay caafimaad noqoto iyo lase haddii ay gargaar iyo lase waxkasa noqoto caafimaadka waxa aan haddii toole dadkeenna aan ka daweynayno amboolesa aan wax kala qabanayno iyo iyaduna muhiim noqonaysa lesh biyihii baa de biyo nadiifa noqonaya ta kale waxa kaleoo intaasoo ku dhan soo wada racda xilligaad bulshadaad ka timaado beero qodaalkii ayaa iyaduna aad iyo aad muhiim looga rajaynayaa in iyaduna ay ka suurto gasho maadaama ay biyo badan dhulkii haddii tole ay nooli doonaan muddada soo socota ee ilaa 30 sanadood 40 sanadood ceel dambe oon biyo dadkaan uga soo saarayna reer jabuuti ma jiri doonto guud ahaan dhaqaalaha iyo biyuhu waa laba agelmaa biyihii baaba la leeyahay waa nolosheedeed